waqtiyadan dambe waxaa sii kordhaya dadaalada ay wasaaradda horumarinta caafimaadka Soomaaliland ku fidinayso. Adeegyada caafimaad ee la gaarsiinayo deegaanada ka baxsan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, waxaana intii xukuumadda hogaamiye madaxweyne Muuse Biixi Cabdi Xadhig laga jaray xarumo caafimaad oo laga hirgeliyey deegaanada Hawdka iyo sidoo kale waqooyiga gobolka Togdheer, iyadoona dhismayaasha xarumahan caafimaad ay fulinayso wasaaradda caafimaadka Soomaaliland. Sidowaha wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer Aadan Cilmi Diiri ayaa ka warramaya deegaanada laga hirgeliyey xarumaha caafimaada iyo sidoo kale kuwa dhismayaashoodu socdo. 7 MCH baa lagu sameeyey repairing oo balaadna la dhigay la hagaajiyey. Marka 7 MCH gudaha ah Dr. Yuusuf iminka waxaa noo socda hadda 5 MCH baa socda aqliyare xayira jamcad caynaashe haaxi iyo gatitir shantaas oo socdaan. Waxaa jira 2 kale community uu dhisanayo oo Sibidley iyo Wariira labaduba ay dhameeyeen. Sibidley wali waa socotaa, laakiin Wariira waa dhamaatay. Waxaana Wariira caawin doontaa Safe Children hadii ay ka dhigo. Waxaa jira shir aanu qabanno bishiiba mar oo lagaga hadlo tallaalka hooyada iyo dhallaanka iyo gaab wixii soo baxay. Bishiiba mar baanu qabanaa waxaan ka wada hadalaa maxaa bishay noo qabsoomay, maxaa gaaba halkee bannaan. Sidoo kale wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer waxay sameysay shaqaala kamid a wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer oo waqti kasta u baxa deegaanada aan lahayn xarumo caafimaad ee gobolka Togdheer. Halo jirtaa oo gobolkan degmada Burco nasiib u heshay waxaa leedahay outreach meelaha ka yara fogfoga MCH-da in shaqaalo intay baxaan wiigiiba bishiiba mar 4-5 baxaan ay meeshii la gaadhi waaye tagaan ama tuulooyinka nagu dhowdhow ay tagaan ood wixii service ay soo bixiyaan. Taana wax weyaan aad iyo aad wax weyn kaganay. Waxaan wadnay 4 bilood baan wadnay, waanu sii socon doonaa. Raaco 7-6-7-16 degmo ayaa nasiib u helay. Barnaamijyadan iyo xarumahan caafimaad ee laga fuliyey deegaanada gobolka Togdheer ayaa ka mid ah maamulka dejinta adeegyada caafimaad ee xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ku guuleysatay intii ay talada dalka la wareegtay. Khaliil Barraa Uraan, TV-ga Qaranka Soomaaliland, magaalada Burco.